dhismaha masaajidka Nasruddin oo muddooyinka u dambeeyay ka socday xaafada Daami ee magaalada Hargeysa ayaa galay wajiga saddexaad. Guddida wada dhismaha masaajidka ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha masaajidku oo haatan gabagaba ku dhow. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masaajidka Sheekh Maxamed Axmed Aadan iyo sidoo kale aqoonyahan Xamse Mustafa Cumar oo uga mahadnaqay dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidka, waxaana hadalladoodii kamid ahaa: "Tusalaamu calaa Rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam. Masjidkan aad arkaysaan waa masjidkii Nasruddin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaagan xaafadda Daami, ee mudday ka hor hawshiisa inay soo bandhignay. Ilaahay mahadii, waxaa maanta la shubayaa dabaqii labaad. Waxaan u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta ee dadaalay ee ka soo qayb qaatay masaajidkaas. Shaqaale badan baana ku jira run ahaantii, si ay uga gaadhsiiyaan bisha Ramadaan hoostii istanbakii yagi jigiiba ku jira ood wada arkaysaan. Wixii ilaahay dartii loogu dhaqaaqaana sidaas unbay waxa weeyaan u sakhermaan. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inoo sakheray. Waxaan u ducaynaynaa markaa dadka muslimiinta odayaasha ayan kusoo dhoweyn doona." Waxaynu hortaagannahay masaajidkii Nasruddin ee xaafadda Daami. Bilowgu shalay buu ahaa, goortii bulshada aan u soo bandhignay, goortii masaajidada aanu maraynay, goortii aanu muuqaalada markaa ka hadlaynay shalay bay ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadii maanta masaajidkii sidaa indhihiinna ku arkaysaan waxa uu marayaa heerarkii ugu dambeeyey. Kulanka ku xigana waxaan rajaynayaa idamka Ilaahay inaad daawan doontaan isagoo lagu tukanayo oo la furayo oo bulshadii markaa loogu talagalay runtii ay ka faa'iidaysanayso. Waxaan maanta muuqaalkan u duubaynaa inaan u mahad celinno qof kasta oo masaajidkan wax ku darsaday, ha yaraato ama ha badnaato. Waxaan ugu dambayn doonayaa inaan sheego, masaajidkani waxa uu ka dhisan yahay xaafadda Daami, waxa uu iftiin u yahay kumanaan dhalinyaro ah oo cibaado iyo aqoonba u soo doonan doona. Waxa uu masaajidkani markaa rug u yahay oo xarun bulshadu u yahay xaafadda ballaadhan ee waxa weeyaan warkeeda aad haysaan. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, weli hawshu way socotaa. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay inta hadhayna inoo dhammaystiro. Khayrku weli waa u socdaa, ciddiika markaa weli diyaar waa inay ka qayb qaadatana albaabadu weli waa u furan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Jirde Siciid, xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxle oo ka tirsan guddida dhismaha masaajidka, iyo sidoo kale injineerku howlan dhismaha masaajidka, waxaanay bulshada muslimiinta ugu baaqeen inay dadaalkii ay ugu jireen dhismaha masaajidka ay halkii ka sii wadaan. Waad arkaysaan oo masaajidka dabaqii labaad baa maanta la shubayaa, hawshiisina way socotaa. Gudahana waxaa laga wadaa tambarkii iyo rinjigii iyo wixii baa laga wadaa, iyo nuuradii iyo talbiistii baa laga wadaa. Marka waxaan doonaynaa oo maanta kulankayagiina yahay inaanu u soo bandhigno dadkii khayrka jeclaa ee soo baxsaday tabarucaadka masaajidka, inaan wixii adduunkii ay soo bixiyeen halka uu marayo iyo wixii lagu qabtay inaan u soo bandhigno. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddida oo qayb libaax ka qaatay oo habeenii maalin u soo jeeda. Waxaan kaloon mahad gaara u jeedinayaa oon si aad iyo aad u qiimo badan ugu mahad celinaynaa warbaahinta kala duwan ee qaranka iyo barafadkaaba. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa TV-gan iminka wax naga duubaya oo si gaara masaajidka taakataako ula socda saacad saacad xubin xubin u jooga wax kastoo la qabanayana duubaya. Hadalkii intii ugu waafigahayd waa la yidhi, waxaan ku darayaa oo keliya mahadnaq dadkii waryaha hore markii anagu aanu bilowna shaqadan. Dad badan baa lahaa, war hawaabi baa la kadeenay, ma masaajidka intaa leeg baa dhammayn karaysaan. Ilaahay baa noo sakhareey oo wataa, Ilaahay noo sakhareey. Horta waxaan u mahadnaqaynaa rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, cidan yaale ciddii masaajidka ka qayb qaadatay, ee tabarucaad ka bixisay, ee talo ku taageertay, dhaqaale ku taageertayba, in Ilaahay jasaaya ka siiyo oo sida xadiisku sheegayo Ilaahay aqal uga dhiso jannada. Ninkii wax yar bixiyey iyo ninkii wax yar bixiyeyba intaaba Ilaahay ajarkiisa uu sugo ayaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Ilaahay wuxuu nagu asturay, nagu guuleeyey, nagu garaqabtay inaanu hawsha masaajidka markuu gacanta noo soo gelay inaanu annaguna waajibkayay ka gudanno oo aan dardar gelinno shaqadiyo si dardar leh aan u qabanno. Insha allah waxaan rajaynaynaa inta soo hadhayna ee Ramadaan lagu tukado inta ka horreysa aanu dhammayno. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddida masaajidka iyo injineeradii ka qayb qaatay masaajidka dhismihiisa.
annaga shaqadeedu waxa weeye masaajidkaasi uu noqon lahaa masaajid qurux badan oo tayeysan. Shaqadan annaga waajibka naga saaray waa intaa weeye. Wixii kale maamulka wax iska lagu didayo iyo maxaan ku rahdaa iyo iyo maamulka masaajidka. Dadkii wax bixiyeena rabbi ha u aqbalo, rabbi sadaqatun jaariya ha uga yeelo, halkii ka soo bixiyeena bedel khayr qaba Allah ugu bedelo, bedel khayr qaba Allah ugu bedelo. Yacni markaa maaragtay inaan dareenka wanaagsanna rabbi subxaana wa tacaala qalbiyadeenna ha ku sugo, iimaanka rabbi qalbigeenna ha ku sugo, garashada rabbi qalbigeenna rabbi ha ku sugo. Haddaba daawaday ka qayb qaado wixii karaankaaga dhismaha masaajidka kuna soo hagaaji lambarrada masaajidka ee hoos ku qoran. Xariirka wasaaradda telefishinka Star, Hargeysa.